weerar lagu beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ka dhacay degmada Walaween dagaal markii ay dib uga qaraxay magaalada Laascaanood faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxay qarax ka dhacay gaalkacyo ciidamada dawladda oo toogasho ku dilay 14 ka tirsan Al-Shabaab xilli ay qorsheynayeen aasida bamba dhulka lagu aaso qodobada aasi iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaa daawad doontaan saaxiibayaal balse markii ugu horeysa General Kantus ma wararka subscribe ino saara sidoo kale nagambaleelka furta like saar General ka si saaxiibo badan oo sii gaaro hadii aynu ku bilaawno weerar lagu qaaday gudoomiyaha maamulka degmada Walaween iyo gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee degmadaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe weerarka oo geystay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa qaaday milishiyad hubaysan oo kadib goobta ka dhaqaaqay milishiyadkan ayaa la sheegay in mar qura ay rasaas oo dhaw uga qaadeen labada mas'uul xilli ay dhex socdeen bartamaha degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kale intaasii kadib dagaal kooban ayaa waxa uu dhex maray ragga weerarka geystay iyo sidoo kale ilaalada la socotay gudoomiyaha Walaween iyo ku xigeenkiisa dhanka maaliyadda inta la xaqiijiyey waxaa shaqaaqadan ku dhintay ugu yaraan hal qof halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen marxuumka geeriyooday oo dhalinyaro ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Naasir Maxamed Ibraahin Abow wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada caanka ka ah deegaanka macadda waxa ay yihiin maleeshiyaadka weerarka geystay iyo sababta ay u beegsadeen mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi xaaladda ayaa haatan ah mid degan mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi Walaween ayaa waxaa inta badan ku soo laalaabta khilaafaad dhanka maamulka ah waxaana haatan taagan xiisad u dhexaysa gudoomiyaha maamulka degmadaasi iyo ku xigeenkiisa arrimaha bulshada kaas oo ilaa iyo haatan aan laga gaarin xal rasmi ah dhinaca kalena waxa ay warar kala duwan ka soo baxayaan dagaal mar kale dib uga dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasoo u dhexeeyey ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga xerada Goojacade oo ay shalay iyo maantaba ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalkan ay barbar socdeen madaafiic ay ciidamada Soomaaliland la beegsadeen xarumo ku yaala Laascaanood taas oo adkeynaysa xaaladda magaalada labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka waxaana Soomaaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah dhinaca kale qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka saakay ay qaadeen kooxo argagixiso ah iyo ciidanka Puntland balse ciidanka militariga Soomaaliland ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigeen ciidanka Soomaaliland ayaa waxa ay fashiliyeen isku day weerarka oo ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah iyo huwaanta kale ee uu hoggaamiyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dagaalka waxa uu ciidanka Soomaaliland ka soo hooyay guul waaweyn ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Soomaaliland sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay mar waliba ilaalinayso xabad joojintii lagu dhawaaqay si aysan u fogaan dhibaatada taagan Soomaaliland waxay mar kasta ilaalinaysaa xabad joojintii ay horey uga dhawaaqday ciidanka Soomaaliland wuxuu mar kasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaarta magaalada Laascaanood ayay mar kale tiri wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland qoraalka ayaa sidoo kale intaas ku daraya ciidanka Soomaaliland isagoo ilaalinaya xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu haatan cid walba xusuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xariir ah waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof dhaawaca in ka badan kun qof iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadka deegaanka faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay waqooyiga magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug taas oo geystay khasaaro u badan dhaawac wararka ayaa sheegaya in weerarkan oo ahaa bamba gacmeed lagu qaaday gaari ciidan uu la socday dambi baaraha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland Cabdimahad Xuseen Afrax Gaandi Boombale kaas oo soo gaaray dhaawac fudud sidoo kale waxaa qaraxaan ku dhaawacmay laba qof oo kale sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo saddexda qof ee ku dhaawacantay weerarkan islamarkaana uu ku jiro Gaandi Boombale ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka dhagacadde ee ku yaala magaaladaasi wararka ayaa intaasi ku sii daraya in kooxda weerarka fulis ee goobta isaga baxsadeen waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha amniga ee Puntland saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada
weli kama aysan hadlin qaraxaas iyo sidoo kale howlgaladii xigay dhanka kale ma jiro ilaa ay haatan cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan waxaa sa badanaa gaalkacay weerarada caynkan oo kale ka fulisa kooxda al-shabaab weerarkan ayaa ku soo aaday xilli muddooyinkii u dambeeyay ay kordheen howlgalada ka socda koonfurta iyo waqooyiga gaalkacay kuwaasoo lagu sugayay amniga haddana sidaas oo ay tahay waxaa weeraro qorshaysan magaaladaasi ka fulisa kooxda al-shabaab si kastaba puntland ayaa horay u qaaday talaabooyin ka dhan ah al-shabaab iyo daacish dhinaca kalena warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ka dhacay duleedka magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee koonfur galbeed weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo maguude oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka koonfurta ka xiga magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dileen ilaa 14 ka tirsan xubnaha al-shabaab oo isku diyaarinayay inay weeraraan fariisimaha ciidamada ee deegaanka maguude isla markaana ay ka hortageen qorshaha weerarkaasi sidoo kale ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay meedadka xubnaha al-shabaab ee lagu dilay halkaasi halka dhaawacyada kale ay la carreen raggii weerarka soo qaaday xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska horjeedo laga dareemayaa agagaarka deegaanka maguude ee gobolka bay muddooyinkii u dambeeyey kooxda al-shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha soomaaliya kuwaasoo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore ee subaxii toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerarkan la mid ah ee al-shabaab ku qaaday xero ku taala duleedka baar dheere kaasoo dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac gudahaana intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena ee jenaralka tusmaha wararka jenaralkan leeg inoo saar sidoo kalena gambaleedka furta si warbixin walbo halkan aynu soo dhignoo aad kaga bogataan.